Cabdirashiid isaga xukuumadda hogaaminayay go'aanka asaga ay xukuumaddiisa qaateen sidoo Cabdiraxmaan idin sheegay wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan laakiin aan ma leela socodsiinin بين الشيخ شريف iyo Rezaare Umar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay aniga dalka dibadiisa aan ku maqnaa dhowr jeerna waa sheegay kaliya waxa la soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandate-kiisuna ahaa waa la socotiino saxiixda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime minister-ka baa dawladda u saxiixi kara labadaba maadaama ay si joogin power of attorney wax la yiraahdo ayaan ku saxiixay kama shakinin dawladdeeda golaha wasiirada inta fadhiista qalad isku raaca marna iguma soo dhicin subaxda la saxiixaya Cabdiraxmaan ay soo waca waa kana wuxuu dhan madaxweynuhu arrintaas jirta heshiisa la rabaa in la saxiixo maxay kula tahay waa fikir madaxan qabsado maxaa sheegaysaa waxaan idhi waa saxiixaysaa Rezaare warkiisiyeen Cabdiraxmaan waa baqay Cabdiraxmaan waxa xasuustaa umaleena waxaan idhi Rezaare warkiisiyeen wixii Ilaahay naga siiyaba Umar u yeeray waxaan idhi Umar maxaa iga qarisay arrintan wuxuu dhaniyo waxaan mooday inaa ogtahay see ku ogaana markiiba qayla cirka isku darsantay badiyay gateen waxay noqotay aniga Umar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo aniga Cabdiraxmaan waa kana iyo Umar waligeena iskama warsan nin la arkay markuu arkay ninka lacag uga jeesay jiray waxaan rabaa inaan ku amaano marayna farmaajo ku adkaysiga oo ku adkaystay in maxay ahaato arrintu maxkamadda ay ku dhamaato aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin